مدن يا لي مروين دلك وحا كجرت ابار اد وباهسن او سامايساي دد اي دنيبا ملايين كميده شعب كان ايا وجهايا حالات عنتو يو راشين ياري او اد ودرن غود اهان غوبلدا دلك كدب مركي اي باقدين روبابكي لفيليه dadka waxa dhaafay oo abaartu dhameysay xoolahi ay dhaqanayeen wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay waxaana halkii ugu sareysay gaartay biyo la'aanta gobollada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyay xaalado dhimasho oo ka dhashay haraad iyo nafaqo darri ka dhalatay abaarta dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u ballaaran waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay xubsiibato macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011-kii haddii aanan qaadin tallaabooyin isku tashi ah oo aanan ugu gurmanayno dadkeenna abaartu haysato mudanyaali marwooyin bishii November ee sanadkii la soo dhaafay waxaan ku dhawaaqnay in dalku ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah oo ka dhashay abaartii sii baahaysay tan iyo xilligaas ma muuqato inay xaaladdu ka soo raynayso taas beddelkeedu abaartii waa ay ka sii daraysaa waxa ayna saamaysay malaayiin dad iyo dunyo dadkeenna ah xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu gargaarayo dadkeenna tabaalaysan waxaan dhisnay guddi gurmad qaran oo isu duwa dadaallada lagu caawinayo dadkeenna soomaaliyeed golaha xukuumaddu waxay qayb ka mid ah mushaarkoodii ugu gooyeen gurmadka abaaraha caalamkana waxaan u dirnay baaq iyo aan ugu dalbanayno in ay soo gurmadaan waxaan rabaa halkan inoogu mahadceliyo dalalka walaalaha iyo saaxiibada ah iyo hay-adaha oo ilaa hadda ka soo jawaabay baaqyadeennii kuwaas oo bilaabay in ay gargaar soo gaarsiiyaan shacabkeenna abaarta wajahaya hase yeeshee soomaalidu waxay ku maahmahday biyo sacbadaada ayaa looga dhargaa waa inaan isku tashannaa alla subxaanahu watacaalana wuxuu noo ballan qaaday qofkii wax bixiyo inuu beddelkiisa helayo wanaaggaas uu bixiyo shacabka soomaaliyeed waa dad caan ku ah isgargaarista deeqsinimada iyo damqashada marka ay xaaladdu sidan oo kale u adkaato waxaan uga bixi karnaa isku tashi iyo inaan isku gurmanno dalka waxa uu ku jiraa xaalad doorasho oo dad badani ishu ku hayaan balse waa in aan doorashadu naga mashquulin gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna sidaa darteed ayaan maanta isugu kinyeeray shirkan muhiimka ah si aan indhaha dadkeenna iyo caalamka ugu soo jeedino xaaladda abaareed ee dalka ka jirta waxaan shacabka soomaaliyeed ku boorinayaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu hayso waa in aan bilownaa olole ballaaran oo tabarucaad ah oo qof walba ku deeqiya waxa uu awoodo ilaahayna aan uga baryayno inuu beddelkiisa u siiyo dunida waxay na caawin kartaa marka aan annagu iscaawinno waxaan alla subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado abaartana noogu beddelo aaran iyo barwaaqo waa mahadsantihiin shirkan wuu inoo furan yahay u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna